شروعي حسبك كل مئة دلت النروي أيام ما تقبل صدى شر سنوات كي أورك تاس أو يكون متيان تاجر ذا يو هيا حسبك ترى ذا هيا وحنا يكون ديرا إن لو ديار جرب صدى حسبك كل مئة ومرة بعد جوجل يسلا ترى ذا دلك سومالان وحنا يقرن إنه يام شر حدو محمد محمد محمود سيلاي فده حوينها تشمورية سومالان وحنا هذا لو دي كم ذا شركة وحويا شركة إني سند لها ها يحبناها حسبك كل مئة isugu imin jiray sanadkiiba mar si aanu isugu xog wareysano waxaan u doonanay inaan xilka qabanaano waxa ahayd inaan wadanka aynu horumar gaadsiino aan xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay waxyaabihii uu balan qaaday intooda badan uu ku guuleystay haday tahay xagga waxbarashada haday tahay xagga caafimaadka haday tahay xagga horumarinta reer miyiga haday tahay jidadka haday tahay ciidamada aan cid walba oo maanta u diyaara oo de ka soo mid noqonaysa xubinimada iyo qaabka uu dhacayo insha Allah xagga dambe laga sheegi doonaa waan soo dhaweynaa insha Allah talo iyo taqulayn iyo qayb qaadasho inaan ka qayb qaadano raayiga iyo aragtida iyo ka qayb qaadano horta koow waxa loo baahay in xisbiga member laga noqdo hadaan xisbiga member aynaan ka noqon gidigeen حسبك بس عونا يا وجود دينا ما مش رأين كريشة وين حسبك من برلاجة نقداتها لسي أهمية قارئ نسينا وحنا كله أو يجنا أن هل كان كتاع جرسنا هاي مدح وينها محمد أحمد محمد سيلانيو ومرضا بإسوس وشرحية أو موتشي أو إعلامي إنه مشرحي هاي مشرح مدح وينه وهاي شنت سنة إسوس عذا أيام لسنا عاد ayaan aad iyo aad u taageersanahay oo aan u taageereynaa hadaan nahay xubnihi kulmiye ee waligood yallahood taageeraya kulmiye een waxa hadii jeeraale mucaaradku u cilciliyeen kulmiye diyaar ma aha inay doorasho qabtaan kulmiye wuu isku kalsoon yahay kulmiye wax badan buu qabtay kulmiye maxay ahaytay dadkii waxyaabi ugu balan qaaday wuu oofiyay kulmiye shacabka ayaa og waxyaabahan u qabanay shacabka noo markhaati kacaya shacabka noo markhaati kacaya oo noo og shacabka ayaanu maxay ahaytay ka sugeynaa inay shanta sanadood soo socdana ay noo codeeyaan sidaanu waddanka Soomaaliland uga dhigno maxay ahaytay janno dhammaan hadii aanu taageerayaasha isbukulmiye inaanu gudbino oo aynu ka dhaadhicino hadii tahay dibadii hadii gudubta tahayba inay danta Soomaaliland inay ku jirto inuu xisbiga kulmiye oo masharaha u sii hayo shanta tamay soo socda mucaaradnimada iyo il ismucaarada waa xaq in la isdhaliilana waa xaq laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu sidii xaq u yahay aynu mucaaradna wax xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu qabto inuu qabto doorashadii waddanka oo ku balan qaaday oo dhacaysa 100% wuxuu kala ku balan qaaday inay ay diyaar yihiin wax kasta ay ku kacdo iyo wax kasta ay ku qaadanayso xisbiga inay qabtaan doorashada weeye 23 sanadood ee Soomaaliland soo jirtay xisbiga kulmiye ee maanta talada waddanka haysa ayaa ugu wax qabad badan marka aan adee la xaqirin runtii wadaniska ama wadooyinka la dhisayo wadan aqoonsi leh umba wadooyin dhisi karaa laakiin inaku waxaan noo suurto gashay inaanu maanta anu wadooyinkii waaweynaa dhisanno uu madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud uu diyaar u yahay oo waanu ku guuleystay 4 sanadood ee talada haya runtii intaa in ka badan inuu qaban karayo ayaa 100% aan hubaa waan jirin laakiin maanta waxaan ku soo biiray xisbiga kulmiye intaa markan ka gudbana waxaan ugu soo biirayna waxa weeyaan markaan arkay dawladda kulmiye ka dhalatay wax qabadka ay ka qabatay dalkii iyo waxay u soo kordhisay bulshada reer Soomaaliland runtii waa wax lagu farxo shacabka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa inay qabyaaladda iska ilaaliyaan
qabyaalad waxbay dumisaa waxba ma dhisto dalkeena namiga uu ka gudbo dimuqraati baynu qaadanay inaynu marka qabyaaladda ku meeraysano oo rag waaweyn odayaalihii intay tv-yada websaydyada meel walba soo istaagaan ay qabyaaladii beri hore aynu kasoo gudub inayn dib inoogu celiyaan waa wax xun waxaanan leeyahay ka waantooba dalkeenna iyo nabadgelyadiinana ilaashada xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay kulmiya waqtigii uu ololeynayay waxay siteen blan ay ku howlgalayaan oo waxa ay shanta sannadood ay dalka markay qabtaan ay qabanayaan bay wateen laakiin idinka maanta ma aragno balaana sidataana waxaanu aragnaa qabyaalad baad sidataan taa markaa ka gudba ayaan idin leeyahay miisaaniyaddii qaranka wuxuu geeyey meel aan cidina aan geyn karin lamana dafiri karo beenna lama sheegi karo darajadii ciidamada ee lagu dhici waayey ilaa waqtigan ugaa dalka anugu waxaa kulmiyaha ku dhacay been lama sheegi karo dalka waxbarashadii wuxuu gaadhsiiyey meel aan caadi ahayn buu gaadhsiiyey marka runta lagaada anuu hargeysaan tegey anoo sagaal sano kusoo maqan waxaan arkay magaalo dhisan wasaaradihii sida loo dhisay kala dambayntii ciidamadii haybad leh waxyaaba aad u wanaagsan baan arkay waxaan la kulmay toddoba wasiir baan la kulmay waan la hadlay waxaan ku yihi halkeed lacagtan ka keenteen saasaan ula hadlay waay ku hormiyeen hili jirin waxaana wada wax ku dhisteen waxay dhahen wallahi tii dalkan laga soo ururiyun baan ku hagaajinay xoogtuna waddanka aad bay walaaqayaan websaydhadii wax ku soo qorayaan intaa waxbay wadaan qabiilka waxaad moodaa inuu ka aasaasmay qurba joogta iyo dadka dabadaha ku nool waddankeenni waynu qabanaynaa dhulkan joogi mayne dee waddanka dhibaatada inooga daaya oo si wanaagsan wuxu sheega oo dowladda haddee wax wanaagsan qabatay wanaagga dowladda wayn la sheegaa wixii lagu toosinayana dee wayn lagu toojsiyaa laakiin waxaad moodaa qabiilkii iyo caydii imika inay aada u badatay qof waliba isagoo dangaara leh inuu dantiisii u hujuumaayo qabiilku adeegsanayo aad baan uga xunnahay waxaanu leenahay hala daayo oo la ogaaday inaan xusbiga kulmiyahay taageerihiisa ugu horreeya magaraans waxaanan ku raacay waxqabadka iyo sida uu xilka u wado axmed maxamed maxamuud silaayo ha noolaado kulmiye ha guulaysto kulmiye maxamed jaamacdhiif tv ga qaranka oslo norway